السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توارا أحسن خيار تنداور إسحاق إدل كيمبا ملك استوال جوكتان كشود وادا بركلا يوم بيتك بده برنامج شد عن ديوكو كطلع قلنا ما تأو خميسة برنامج كان وكيل لبعض برنامج شد إن ما تا يدو برنامج كان كيكو ريجي أتكهشين معلومات أدو عيسى بدن هتبقى برنامج كان لبعض وحنا ديوكو وحنا قضاء أدو عيسى بدن تاريخ دو اللحظة بيش تون سنة كلامكون أفريقيا لبعضن برنامج كان waxa uu ku xiriiraa barnaamijkan kii koray dad badan way soo daawadeen waxaan u maleynayaa inaad warbixin weyn sugeysheen oo ku saabsan weerarkii Al-Qassam ee la yaab lahaa ee ay ka waday waqtigaas aan idin la hadlayay taliska ciidanka Israa'iil ee Rafah warar waaweyn aan idin hayaa meesha weerarku ka dhacay sidoo u dhacay Israa'iil waxay ka tiri Al-Jazeera khariidadii dagaalka oo la sharaxayo Daniel Hagari afayankii ciidanka Israa'iil oo ka hadlay hadaba wixii warar ah ee sheekadanu laga soo aruriyay ilaa hadda aan idin la hadlayo ayaan horta idin siin doonaa waa warar aad u xiiso badan waayay waxa sho kale aan idin hayaa ninkii Yahya sariicaha marka loo soo hadlay wuxuu leeyahay wax la yaabo sheegay wuxuu leeyahay weerar ayaynu ku qaadnay dekedda la yiraahdo Xayfa ee Israa'iil ku taalo ilaad wala isaga soo tagay waa taa barnaamijka hore idin kugu sheegay ninkii agaasimaha ka dekeddaas inuu leeyahay war boqol kula dhiibayna iyo waa xirmata taas hadda waxaa loo yimid mid la yiraahdo Xayfa dekedda Xayfa wuxuu yiri howlgalkaas waxaan iska kaashanay annaga iyo muqaawimada Ciiraaq dad badan markuu su'aal is weydiiyay wuxuu leeyahay xuuti iyo muqaawimada Ciiraaq inay weerar wada qaadaan oo maraakiib weerara sidee suuragal ku tahay haddaba iyaduna sheeko la yaab laan idin kaga hayaa halkaas qodobka kale ee barnaamijkeena labaad ee maanta oo khamiis aan idin kugu soo gudbinayo wuxuu yahay Soomaaliya oo kursi ay raadinaysay in muddo ah laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2018 oo dowladdii xilliga jirtay ay xareysay ayaa maanta waxaa loo ogolaaday inay kursigaasi ku matasho qaaradda Afrika waa golaha ammaanka ee qaramada midoobay 15 xubnood ayay ka mid noqonaysaa sanadaha 2025 ilaa 2026 hadaba maanta ayaa loo codeeyay Soomaaliya 179 cod ayay ku guuleysteen ayaduna waxaan ka dhihi doonaa hadaba qodobadaas ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa meel kasto aad joogtaan safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadooba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank. Kulanti wanaagsan ikhyaar ee meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkaygii labaad maanta oo khamiisa. Hadaba intaynaan sheekada Gaza iyo wixii ka dhacay u galin waxaan rabaa wax yar inaan dulmaro. Waxaan hambalyeynayaa tiimka Soomaaliya ee safaaradda u jooga golaha ammaanka ee qaramada midoobay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo dadaal badan runtii sameeyay safiir ambassador Abubakar Bale iyo raggiisa iyo waan hambalyeynayaa waxay nimankaas sameeyeen dadaalo badan oo diblomaasiyadeed Soomaaliya inay soo ceshato wax badan oo adduunyadu ay maartay kulahayd taariikhda 4 sano ka hor Soomaaliya
waxay noqotay madaxweyne ku xigeenka golaha loo dhanyahay qaramada midoobay. Hadda waxaa loo doortay maanta codkii la qaaday 129 ay u ogolaadeen inay golaha ammaanka ku matasho qaaradda Afrika iyadoo bedelaysa Mozambique. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya golaha ammaanka waa la isku hayaa, waa ogtihiin. Waxaa waaye golaha ammaanka meel la isku qabto waaye. Sheekada ugu badan labaa loo qeybsanayaa golaha ammaanka, xerta macalinka weyn iyo xerta Chineeska iyo maaragtay Ruushka. Haddaba marka waxaan halkan maaragtay rabaa inaan idinkaga xusuusiyo qadiyada waaweyn adduunka la isku hayaa. Marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo hadlayay maanta oo golaha ammaanka markii hawsha loo ogolaaday Soomaaliya halkaa ka hadlay oo miidiyaha ka hadlayeen, waxyaabo badan oo ka hadlayay. waxaanu ka shaqayn doonaa maaragtay Afrika inay maaragtay xubin joogta yeelato waxyaabahaas balaabala, haweenka inay maaragtay wax badan sameeyaan. Kan meesha ugu dambeysa ayuu geeyey adduunka waxa ka socda inaynu maaragtay kaalin ka qaadano. Laakiin dhabta waxay tahay golaha ammaanka markaa tagto waa meesha siyaasadda adduunka lagu gorfeeyo, waa la isku hayaa. Codka meeshaa jooga waa muhiim. Waayadan dhan golaha ammaanka waxaa la isku hayay arrinta Gaza, ka hor arrinta Ruushka iyo Ukraine. Waxyaabaha ugu badan ee labadii sano lasoo dhaafay golaha ammaanka uu ka shaqeynayay arrimahaasi ahayn. Marka Soomaaliya maxay yeelan doontaa cooda? Marka hore waxaan dib u eegayaa Mozambique. Mozambique door intee le'eg ayay ku lahayd markii qadiyadda Falastiin golaha ammaanka la keeno oo Ruushka iyo China iyo isku dhinac noqdaan oo maaragtay macalinka weyn iyo xertiisa isku dhinac noqdaa xaggee raaci jirta. Haddaba marka inta badan Mozambique warkeedu waa cadda, waxay u badnayd dhanka Falastiin ayaa leeyahay. Marka Soomaaliya marka waxaan rajeynaynaa tiimka halkaas tegi doona inay iyaguna maaragtay door muhiima qaataan oo ay ka muuqdaan Algeria oo kale oo dalalka carabta ku matasha doorka ay qaadanayso aragteen, shirarka ay isugu yeerayso, dadaalka ay samaynayso Falastiin inay u dagaalamayso. Marka meeshaas oo kale waa meel muhiim ah, bal aan aragno ma xertaana raacaynaa mise xertaan mintee noqon adigana fakarkiini aragtidiina bal noogu soo qoro meesha ay isleedihiin Soomaaliya way raaci kartaa. Marka waa arki doonaa. Haddaba qodobkaas marka intaas u gudbaya waa hambalyeynaya, waa ku faraxsannahay in Soomaaliya oo ay ugu dambeysay kursiga golaha ammaanka inay Afrika ku matasho sanadkii 1991, waa dhowr iyo konton sano ka hor ayaa noogu dambeysay. Marka maanta inaan dib kursigaana loogu ogolaaday inaynu labada sano soo socota 2025-2026 aynu ku matali doono Afrika, sharaf weyn bay noo tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay siday taa u gudato qadiyadaha muhiimka, wixii ay ka gasho codadka la bixin doono, waxa dhan taariikhda ay la geli doonaa waa la xusi doonaa. iyadoo la ogyahay Imaaraad dhowaan inuu ku jiray golaha ammaanka, meesha uu taagan yahay la ogyahay, xerta uu ku jiro la ogyahay, haddana qadiyadda Falastiin mar walba uu ku dagaalami jiray. Marka anaguna hadda intaan bannaanka joogna waa dagaalami jirnay, laakiin hadda meesha markii la tago kolay waa arki doonaa Soomaaliya dhankay aado. Intaasaa marka aan uga gudbaynaa qodobkaas, idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora. Waxaa noo soo socdaa sheekadii cajiibka ahayd ee ku saabsanayd weerarkii la yaabka lahaa ee maanta dhacay ee lagu qaaday taliskii ciidamada Israa'iil ee Rafah. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo sheekada Yaxya Sariic in yar inaanu ka hadalno. Yaxya Sariic waa afhayeenka Xuutiga, waa si la ognahay taas. Marka Yaxya Sariic marka wax soo laalaabtaa maalmahan waa dhaarsan yihiin nimankii Xuutiga ahaa, waxbay nagta ku hayaan. Marka barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan ku soo qaatay sheeko cajiiba, waa ay la socoteen. Intii aan daawanna way daawan doonaan barnaamijyadeed. Inta badan hore waxaa kugu sheegaa way isku xirxiran yihiin macluumaadkaas iyo kan, iyo inta badan way iswaafaqsan yihiin. Marka iilaad dekedda la yiraahdo ee Israa'iil inay 7 bilood xiranayd oo lagu rafaaday oo ninkii agaasimaha ahaa uu ku baryootaba uu leeyahay war Xuutiga haddaan la hadalno 100,000 calaa markab noogu soo daayay dhihilayn, dekeddaas marka waa xarmatay badda cas ku taal. Xuutiga marka wuxuu adeegasho ka bilaabay hadda dekedihii kale Xeefa iyo dhulkaasaa la tagaa. Xeefa marka way ka dheer tahay
وإنه ملكنا استعماله واي شيء كذا مرك عجيب كا وحواي ما أنت حط له وير الكيسة حيسها ويا ليا وأد ضدك وقعد ليان وولي وميديا دون كورن كعد ليان وحيتاي حط له وحير هذين النجا إيو مقاومة العراق أود أذيعني واسلا شقيني ورك واسلا قيب قلني لما مر كبا نكتك جلنولي هذا مرك شيء كلا يابلى أي أحد شيء كذا أنا دي تسو وحي لغا قري شيء كذا حطيك واطاي هذا مرك وحليا يحيى سريع أفينك ملتريجا كوحدة جماعة أنصار الله حطيين تيمن وحو شيء إني برتل ما بيت سدين يجا إيو مقاومة العراق أو إسلا السعودة لبا مركب أو كسوغنا دكدة ليرادو حيفا أو إسرائيليين تأليهين هدبا لبا دا مركب هالكاس أي كوة جهنايين وانا رولكا إسرائيل أي كبوبتو أي كحوكتي فلسطين هدبا يحيى سريع وحو يلي هول قلكن وحوها ميتسي وذجرة أي أصمايين لبا دا دينا وحوتيغا إيو مقاومة العراق وانا مركي وبهر ريسي أي برتل ما ميسلار وأي ويرر وذا قادان waxa uu sheegay markabka ugu horeeyay inuu hub iyo sanad waday oo uu dakada ku sii jeeday midka labaadna waxa sheegeen inuu isla dakada ku jeeday laakiin uu jabiyay qawaaniintii xuutiga uu dhigay oo ah inaan dakadahaas wax maraakiib oo tii kara aanay jirin waxana uu ballan qaaday in hadda wixii ka dambeeya ay xuutiyiinta iyo muqaawmada Ciiraaq sidan oo kale weeraro u wada fulin doonaan oo ay markaa u wada sameyn doonaan في فلسطين المحتلة وقد نفذت العمليتان بعدد من المسيرات وكانت الإصابة بعون الله دقيقة إن عملية ميناء حيفاء المشتركة تأتي ردا على مجازر العدو الإسرائيلي في منطقة رفح وإن على العدو الإسرائيلي توقع المزيد من العمليات النوعية المشتركة خلال الفترة المقبلة وحتى يتوقف عدوانه الإجرامي الوحشي ويرفع حصاره عن إخواننا في قطاع غزة إن القوات المسلحة اليمنية تدعو كافة الجيوش العربية إلى المشاركة في عمليات الإسناد للمقاومة الفلسطينية تأدية للواجب الديني والإنساني تجاه الشعب الفلسطيني واطعي مركا دور قضبه مكيمة أي يحيى سريع تابتي wuxuu yiri horta markii hore howlgalkaas aan wada qabannay anaga ee muqaawmada Ciiraaq waa idii sheegay wuxuu kala sheegay wuxuu yiri diyaarada drone ah ayaan howlgalka ku wada sameeyney taasna waa labo midda saddexaad oo ku jirta hadalkiisa waxay tahay dhamaan jiyuushta arabta iyo kuwa islaamka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan u yiri weeraradan lagu taageerayo lagu garab istaagayo shacabka Falastiin ee la leenahay hanaga la soo qayb galay war nagala soo qayb gala waxa aan kaalmeynayno oo aan dhinac taaganahay waa shacabka wuxuu leeyahay Falastiin jiyuushti carabta iyo kuwa islaamku ha nagala qayb qaateen mid kale wuxuu leeyahay waa waajib diini ah iyo mid insaani ah bini aadanimo ah mid diin iyo mid bini aadanimo waa yiri ha iska jiifinina shaqada aan hayno nagala soo qayb gala waa ciidamada carabta iyo kuwa islaamka hawsha nagala qayb qaateen saan anagu isu kaashanayno haddana muqaawmada Ciiraaq iyo xuutiyiinta adiguna qayb ka soo noqda oo nagala gala anaguna waa sii wadi doonaa wle wayay qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa barnaamijka marka qodobka ugu muhiimsan oo aadka u xiisaha leh maanta wuxuu yahay weerar ka dhacay weerar maanta dhacay barnaamijka horaadi kugu sheegay waxaad ku eri tafaasiil weli lama hayo laakiin taliskii ciidanka Israa'iil ayaa lagu daayay sida roobkii loo galay dhagaha laga garaacay hadaba marka intaynaan tafaasiisha u gelin waxaan rabaa khariidada telefishinka Al Jazeera uu ka sameeyay weerarka inaan marka hore idin la wadaago si aad u fahamtaan weerarka marka wuxuu noqonayaa doonaa waddada maartay xuduuda Gaza meel ka baxsan oo taliskooda ku yaala macnaheedu dhinaca Israa'iil ayuu taliska u yaalay macnaheedu xuduuda Gaza meel ka soo baxsan meesha waa meesha marka loogu tagay hadaba marka khariidada ugu horeysa Al Jazeera ay halkan ku soo bandhigayso waxay leedahay waatay hadaba marka sida arkaysaan diilinta buluuga ah
وماشا حدود لينك حدود أهواي دينا عمركا قوبابين توين قدودا وماشا رفح أي وجتشيران عيدا كودا ومعناها قدها الرفح ماشا أي دقالكا كوضان ديقانكا لرادو الشوكا يلوركا سواي وماشا دقالكا يكوضان ديلين تنة وماشا قزة حدود دوا مركا هل انتا سو عيدا كودا قدها وكجرو وحدودي على مدى بلوغة تاي ايا الجزيرة وحي مركا نتوسينيسا خريددا وحي لاداي ماشا مركا بلوغة ووجيدان مركا لغا صوتاقو قوبابين تاكالي هلكن اي كوساميسي جيس كان وحدودي ان لغا صوفو غادي وماشا صلقق وغيالو وحلكن ياي مركا وحالي اني مكا كانو dulkay kasoo baxeen miya ma meel kale kasoo baxeen lama yaqaan iyagoo meesha dul taagan oo askariyash askarti maratay taliska ilaalinaysay nagta ku galiyay oo qaar ka laayay qaar ka dhaawacay ayaa meesha la isku helay marka masafaduna halkaas waa kaas marka waa masafa aad uga soo fog waayay xuduud marka intaasna sidee ku soo gaareen way markaatu waa faabra umuleena xuduud leenka iyo inta wareegsan oo booyn oo buluuga waa meesha askartoodu ku jirto waa gaza dhanka kale ee goobaabinta yar leh waa meesha saldhiga ku yaalo marka xuduudi inta ka soo talaabeen soo socdeen ayay halka intii yimaadeen nagta ka geliyeen ma fahmisa marka horta meesha ay wax ka dhaceen waa meeshaas waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan waxa dhacay waaye marka weerar kaasu Al-Qassam waxay sheegtay inay weerar halka ku qaaday oo ay dhaawac weyn u geysatay saldhigii askar farada badnaa kaleys tafasiir kale wali ma soo saarin laakiin marka waxa hadlay gordhoweyn afayeenka militariga ciidanka Israa'iil Daniel Hagari sababtu maxay tahay warbaahintii dhana Israa'iil ay isweydiinaysay waxa leeyihiin waxa kan maxay yihiin sidee ku yimaadeen saldhigii weynaa ee ciidanka rafax laga hoggaaminayay sidee nimankan ku soo gaareen ciidankan intaas uga gudaha ku jira rafax ilaa xuduudda Philadelphia dhulkaas dhan ah isna soo dhaajin sidee nimankan ku yimaadeen marka ninkan shir jaraa'id uu qabtay hadaba muxuu yiri Aljazeera qoraal ay soo koobtay waxa leedahay afayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ka hor istaageen in hawlgalka uu weynaado xuduudda Gaza macnaha ciidanku waxay ka hor tageen hawlgal weyn oo lala dabacsanaa halka inuu dhacu ku leeyahay wuxuu sheegay ciidankeenu inay isheleen oo ay isku dhaceen qaar uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo kharibiin ah wax khariba wuxuu ula jeedaa Hamas wuxuu sheegay inay dileen markii ay halka yimaadeen askari ka tirsan ciidankooda qaarna ay dhaawaceen marka wuxuu sheegayaa marka koox ayay ahaayeen u leeyahay waxay ka soo baxeen god ilaa 200 mitir u jira xuduuda ayay ka soo baxeen waxaanu marka ka mamnuucnay oo aan u diidnay hawlgalku inuu ballaarto sida ay doonayeen waxaana weerarku uu ku dhacay meel u dhow Karam Abu Salim way hadalkaas marka waxaa sii daayay Daniel Hagari wuxuu leeyahay 200 mitir meel xuduuda u jirtay godadii ka soo baxeen godadkaas iyagu ma arkaan miya waxa la la yaabay moogtay nimankan meeshii ay ka soo duuleen oo ay taangiyada u dhoobnaayeen rafaxan galeyna saanaan yeelayna meeshii ay dhoobnaayeen way meeshii markay soo baxeen oo rafax soo aadeen dhulkii caadiga ahaa ayaa wuxuu isku bedelay godad laga soo baxo kuley 200 mitir xuduuda meel u jirta ayay ka soo baxeen baata quraaym ya quraaym meesha ka soo baxay seesere dhulku bixiyeen waa la yaab markaas wuxuu leeyahay nagtee naga geliyeen anaguna nagtee ka gelin hawlgal weynay damacsanaayeenoo waa ka hortagin waa ka hortagin kuley marka hal askariye naga dileen anaguna waa dilin waaye warbixin kale oo marka miidiyaha Israa'iil waxay leeyihiin nimanku waxay ka koobnaayeen 4 qof ay ahaayeen 4 dagaalyahan ayay ahaayeen oo Hamas ka tirsan 3 ayay sheegeen mas'uuliyiin Israa'iiliyiina inay dileen midna uu baxsaday uu godkii galay
وهذا كانوا دن وحانو دن وحالا وإسرائيل دين عيدو غاد القسام هالمري ور سو سارتي ولي ورك وادمية طبعا فيديو يدي وحي اي كينا يين وادمية وحي يرهدين شقالا سان قبان نيمانت قداش شو دان كسو بحن قدال آوه مان عيدان كي رفح ويرري انت قدال وغنمين تاليس كودي ويرر سفي عنا وادي غنين وركاس مركوا نسين ayaga warkoodu way iman doonaa laakiin warka hadda socda waa Israa'iil waxay leeyeen saddex ayeen ama afar ayeen waa dilnay ayaga askari naga dileen saddex naga dhaawaceen hawlgalkan waxa meesha marka ka muuqata leh dadka wax falanqay waxay leeyeen Daniel Hagari hadalkiisa waa halkan ku qoran waxa ku muuqata nimanku waxay damacsanaayeen shaqo weyn inay meesha ka qabtaan waa fashilin afar qof adeeyeen shaqo weyn ay u qabanayeen ماشا تلس أنا وعيدا وعيدا كمشو الدقناع وواردياه وليه أفرق قفسي شقوين وقبرعين تحسن سؤال بدنا كتاعين مركب ماشا اسمركم عليه هاي وحي كان عيبة سفي عنا الله يسوق فرصاري وهي مركب نكلي إلى ذو حاتم الفلاح فلنقيها ملتريجا تلفزيون الجزيرة العراقية أيال ويدي وحالي كورا سدى وحود عين وحودهاي إلى هذا هرت التفاصيل بدن بك قسام لجمع هيوير لكن وحى موقتا سدى أي وحود عين ماشوا إني وح جارين إني ماشي جب جارتين وموقتا سائل درب بلسو بودي حالا نقد إنتي سدى على أو أنت مقدك دجال بود واحد إنتي أيه مقدك دجال لكن على إنتي يا دب لابار حساب كلا كم كران لي بس بس حساب بدنا جد مركو حولي يا نيكن حاتم الفلاحي مركل لو ريسان يوحو ليه وحاج جلو ليه هاي صباح أروري هاي سيدو وراركا عنكو هينو ليه عريامنا ويجرت وساكي أرورتي مركا وراركا بعيو عرياما جرتو ليه نبكرو مركا سفر سميسرع وصبحين ما أهم مركي وقوه ريسي نبكرو إني دمرجبين نوع عاسا سميان أو قدارو وصبحان بدأ لنكيد وكسو بحين حد كهر تدبادي اكتوبر انتي مارتي دقالكو السعودي ومركي لباد حولقال نوعنا اي كسو ماين عيان ومركا اي كي هورانا واقوينو ليسين نكتو وقلين فيديو يسو سارين كان كل وحباي سو ساري دونانو لي لكن سيدا موقتا ماشا والاسكو قلقشو لي لكتائب القسام لأن هناك عمليات سبقت هذه العملية وبالتالي عندما نتكلم عن عمليات التسلل يمكن أن تكون عمليات برية ويمكن أن تكون جوية ويمكن أن تكون بحرية وجميع هذه العمليات تقريبا نفذت من قبل كتائب القسام سواء في 7 أكتوبر أو بعد هذه العملية التي جرت مركا حالكم مركا الكاسو مرا لنك وحاد من مكي القسام هذه وحورة صنعه يوح فيديو ويسو دران برامج كيك السدحات أيان دي سو كتبين دورا دي الله يدمو مركا برامج كاسا حد هوشي سجلينا والله سعونينا حالة دان مركا برامج كي كان كي كوري يساقونا معلومات آدو حيث بدلو حبارسين يددك عدعون ويدعون كران مركا برامج كي وانا قيتها فكري عركتو حاقبتو نوغو سوقر قيتو كومنتس كي يفري ماه هل كاس نوغو سوقر برامج كينا لايك غري أو شير غري ملكستو عالجوكتان هدبا انتا عن مركا لبرامج كلا مدكو كل ما ينو إخياري نبتقل